السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يا الميل والبقو الدنيا دا كتشوكتان كسو دو هذا التحاني هني اي نكو قادا ديجيني بوغي عجيب كاها اي قوب جوغي او اي نوغو ورمي قصدي نبطا هيدا دحمرتي اوروكي اس اس دي اف اي اوروكي الاتحاد قيبتين تضبادنا وحا يكو بلعب ميسا سيدان اسبتال كا وحا اسكسو بوحيي داد آن لاترين كرين حوقود قري اي لالات سنين بوغ اي قيلو ayaa ka baxaysay waxay qaadanayeen wax alla wixii fududa iyo bililiqo rag iyo dumarba waa la isdhexyaacay waxaan arkay ragii aan isku kooxda ahayn oo qaar badani dadkii dhexboodayaan cidina kama ay garanayn dadka kale haddaan magaalada boosaaso in uu ka garan lahaa maalintaas dadka ayaan iska dhexgeli lahaa oo cidina markaas ima ay soo qabateen sidaan u fadhiyay halkii ayay qaar ku soo leexdeen meydkii iyo dhaawacii aan dul fadhiyay kabihii ayay kala baxeen saacadihii ayay ka furteen jeebidahoogii ayay baadheen waan yahyahay oo aan khajilay sidee baa qof meyd ah loo furan karaa ayaan isweydiinayay taasina aqoon la'aan xagga dagaalka ah ayay ahayd maxaan kula yaabay isbaarasho iyada oo aan arkay in naftaba la iska jarayo anigii ayaa la ibaadhay oo lacag yar oo aan jeebka ku haystay la iga qaaday saacaddii aan gacanta ku xidhnaana waa la iga furtay ragga hortayda yaalay waxaa ka mid ahaa nin si xoog leh u rafanayay oo cabaadayay waxaan u haystay in uu dhaawac xun qabo laakiin nin dadkii meesha mariyay ka mid ahaa ayaa yidhi war muxuu kani la rafanayaa waxba ma qabee waan yaabay talow sidee buu ku ogaaday inaan waxba qabin haa waxay yaqaaneen in aanu qofka dhaawac ahi sidaas u rafan ilayn xanuun iyo damaq ayay ku sii kordhinaysaaye runtii ninkaasi waxba ma uu qabin laakiin waxa uu isu qabay in uu dhaawacmay halkii ayuu ku wajaqay oo waali horlihi uga bilaabantay cabbaarka bacdi ayuuna soo agmaray wiil dhallinyaro ah oo caato ah oo dheeri waxaan ku qiyaasay da'diisa dhowr iyo labaatan jir ilaa soddon jir wuxuu ku dhawaaqayay war maxaa ragga loo laayay dabadeed inta uu igu soo jeestay ayuu igu yidhi af ingiriisi don't worry wax dambe idinkuma dhacayaane haddana waxaa ii yimid nin oday ah oo macawis xidhan macawistu shullaha ayay u joogtay aad ayuu uga xumaa waxa nagu dhacay garabka ayuu iqabtay oo wuxuu igu yidhi soo kac waa uu ikaxeeyey oo wuxuu igeeyey qol lagu ururiyey wixii ka noolaa raggayagii isugeyn 12 nin ayaanu ku fayaqabnay 5 nin waa ay dhinteen 5 ninna waa ay dhaawacmeen intii kalena magaalada ayay dhinac ka xuleen ragga dhaawacmay waxaan ka xasuustaa cumar oo ka mid ahaa raggii aan wada socnay waxa uu ahaa nin reer buurama ah ragga dhintay waxaa ka mid ahaa cabdiraxmaan oo reer boosaaso ahaa 2 nin oo dhulbahanta ahaa iyo 1 nin oo hawiye ah ma xasuusataan ninkii odag ahaa ee aan ka qortay haybtiisa si aan u sheegto ninkaasi wuxuu ka mid noqday kuwa xijaabtay allahu naxariisto intayada nolosha lagu qabtay waxaanu ahayn dad aan ka soo jeedin gobolkaasi markii hore taas ma aanu ogeyn balse markii dambe ayuun baanu ogaanay sida arrinkaasi ahaa qolkiina lagu hayay wuu nagu madoobaaday ninna nin lama uu hadlayn qofna isma uu dhaqaajinayn sababta oo ah sidaas ayaa nalagu amray maadaama aan si fiican naloo baadhin xitaa salaadii maqrib niyadda ayaanu ka tukannay weli ma maqasheen salaad niyadda laga tukado kolba waxaa noo imanayay rag waxna weydiinayay waxaana laga qorayay magacyadayada iyo qabiilooyinkayaga markii aniga la imariyey waxaan sheegtay qabiilka dhulbahante waxaan u malaynayay in dhulbahante iyo isaaq meeshan lagu kala jecel yahay waxa aan moodayay in qofka haybtiisu xukumayso mustaqbalkiisa laakiin cidlo ayaan gudayay raggii kale oo dhammi runta ayay ka sheegeen qabiilkooda aniga iyo nin kale mooyaane waxaana ragga kale ku jiray qaar ilakiis noqon lahaa meel dabada ah ayaa gogol naloo dhigay waxaana loo keenay baasto cad oo sonkor lagu daray waxaan u cunnay si ay ka yaabeen kuwii na ilaalinayay maxaa yeelay waxba ma aanu cunin wakhti dheer habeenkaas isla habeenkii gogosha naloo dhigay ayaanu seexanay anigu waan hubaa oo salaaddii waan tukaday subaxdii laakiin gaar ayaan u tukaday niyaddana kama aan tukani waan isu taagay laakiin ma weysiisan markii waagii baryey ayaana lagu xireeyey qol weyn oo cisbitaalka ka mid ah oo naloo banneeyey waxaana loo keenay biyo aanu ku maydhanno waxaa korkayga saarnaa uskag iyo qaanjeer waxaana yara dacaydeeyey mid waardiyayaasha ka mid ahaa oo yidhi wallaahi inaan nibanka xalayninna ka tukanin dabadeed waxaa noo yimid odayaal waxa ay naga codsadeen inaanu si fiican uga jawaabno wixii nala weydiiyo meydkii oo lasoo ururiyey ayaana laga doonayay in aanu sheegsheegno aqoonsigooda waananu yeelay ragga dhintay waxaa ka mid ahaa cabdicasiis oo dashiisha ahaa cabdicasiis waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah
oo bariyahaas guursaday waxay jirridu toogteen markii ay cisbitaalka qabsadeen isaga oo gurigiisa ku sii ordaya oo kuba sii dhowaa annagana si rasmi ah ayaa nala weydiiyey aqoonsigayaga iyada oo la qorayo nin waliba magaciisa iyo qabiilkiisa ayaa la weydiiyey waxaanu noqonay 13 nin nin mareecaan ah nin leelkase ah nin reer aw xasan ah oo sheegtay ogaadeen nin dulbahanta ah nin warsageli ah nin habarti waaq ah ma jeerteen nin ciise ah nin gadabuursi ah nin sacad muuse ah iyo 2 nin oo ciidagal ah waa 13 nin oo ka kala yimid dhammaan dhulka Soomaalida dugto waa 12 qabiil oo Soomaali ah dabcan inta dhaawaca ahina sidaas oo kale ay u kala qabaail duwanaayeen waxa xusid mudan in uu nagu jiray nin ku abtirsada shakhsiyadda Soomaaliyeed ee caanka ah ee lagu magacaabo Egal Shidaad markii laga qoray magacyada ee aniga la isoo gaaray ee aan sheegtay haybteeda ayuu yiri mid askari ahaa warmaad chaadkaagi iska beeratid waan la yaabay umaan qabin in ciida gale geel mooyey chaadkana lagu xanto dib ayaan se ka aqoonsaday arrinkaasi waxa uu la jeeday ninkaas askariga ahaa waxa uu ahaa nin kaftan iyo ilaaq badan goobtaas isbitaalka waxana lagu hayay 2 habeen waxa ay ahayd isla meeshiina lagu qabtay waxa gacanta lagu hayay 2 habeen qabaailka Cali Saleeban si fiican ayay noo hayeen suuliga nagama ay xakameeyeen nooma ay hanjabeen waabay nala sheekaysanayeen cunto fiicanna way nasiinayeen xitaa hilib ay nasiinayeen waqtiyada qaarkood waxaana inta badan ka faaloonayeen kala duwanaanshahayaga iyo sababta isu kaaya keentay waxaa dadkaas ku adkayd in ay isfahmaan dad baa fikrad ay aamineen isku raacay oo dagaalkooda galay waxaanan wali ilaawin nin oday ahaa oo aad u cadhaysnaa una cadhaysnaa ragga daarood ee naga midka ahaa waxa uu yiri war gartay ninka Isaaq iyo ninka Hawiye ee halkan ka dagaalamaya ujeedadooda ee maxay tahay ujeedada ninka daarood ee boosaaso ku dagaalamaya waxaad moodaysay in uu rumaysnaa waxa kaliya ee dagaal lagu kali karaa in ay tahay qabyaalad ama isir laakiin muqran anagu labadaas cisho waanu shooksanayn oo maanaan hadlin xitaa nolol kumaanu duceysanayn iyada oo sidaas xiskayagu u maqan yahay ayuu wiil Saleebal noo oran jiray soo xasuustay aayad quraan ah oo nolol nasoo gelisay aayadaasi waxay oranaysaa nafina ma dhimanayso ilaahay oo dhimashadeeda idmo mooyaane arintaasi waa quraal mudaysan waxa ay ku jirtaa aayadaasi suuradda Aali Imraan wallahi waxaad moodaysay in aanan hore u maqal dibna uma ilaabin raxmad iyo farxad ayaa nagu soo degtay markii ay aayadaasi dhagahayaga ku soo dhacday la wareegidii SSDF markii aanu 2 la joognay qoladii isbitaalka ee Cali Saleeban ayaa odayaal noo yimaadeen waxay noo sheegeen in ay nagu wareejinayaan maamulka meesha ka jira oo ah ururka SSDF waxay noo sheegeen in uu xilkayagu ka wareegayo oo aanay iyagu shaqo ku lahayn wixii aanu ka mudanno SSDF habayraati arrinkaasi ururka ayaanu ka naxbaysanay waxaanu wajiyada odayaasha ka dareemayni in aanay wax cadaawad ah noohayn labadaas cisho marmar ay ragga qaar cadhay ku kacaysi waxaan xasuustaa nin oday ah oo nagu muusanaabay waxa uu noo qabay in aanu daarood wadanahay ama u badanahay marka wuxuu yiri sidee ay u dhici kartaa in uu nin daarood ahay boosaaso weeraro miidan ogeyn in ay tahay halkii uu ka soo degay Sheikh Daarood Ismaaciil halkan ayay ku taal meeshii uu hilib ka dhigtay welina dhagxii uu hilibka saaran jiray waxa ku sawiran 5 farood iyo feerihi sararti uu cunay runtii waxaan u qabay wuxuu ka hadlayo khuraafaad laakiin isagu wuu rumaysnaa dad badan oo sidaas la qabaana way jireen maalintii 28kii Juun ayaa naga saaray isbitaalkii magaalada Boosaaso wuxuun baana laga reebay 5 dhaawac ahayd waxaana lagu guray gaari dusha ka go'an waxaana dhinac walba naga galiyay baabuur tignika ah oo ciidanka buuxo oo qoryo ku rikibnaayeen isbitaalka hortiisa waxa isugu soo baxay magaaladii oo dhan dadku way buuqayeen masax xusuusta waxa ay lahaayeen waxaan hubaa uun in qolyaha ciidanku isku lahaayeen warnimanka iska ilaaliya warnimanka iska ilaaliya waxaad moodaa in ay noo qabeen rag balaay ka dhacday oo kamaan dows ah balse anagu sidaas isumaanu arkayn tuunkuse wasid daawadayaal qaybtaasina halkaas hayno joogto la soco qayb kale oo xiiso badan oo ku aadan qisadan cajiibka ah wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh